eriyadan geeyo waa tuulooyinka balaxa hoos imaado oo sida wargaras sida makaro fardijirow eriyadaasaan geeyaa halkii mar oo biyaha waxaan qaadaa 10,000 oo liitar maalinkii waxaan qaadaa 3 jeer dadkan biyaha u geeyno goobahoodan ugu geeynaa bacaa u qaybinaa iyo caagada jirgaamo ay wataan dadkaas waxa weeye waa 1,000 qoys waa 1,000 qoys oo u dhiganto 6,000 oo qof dhibaatooyinka ugu badan oo haddana haysta caqabadaha waxa waaye ceelka oo biyo la'aan ah waxaa kaloo jira dadkii qayladooda soo badatay dadka ceelkay soo tuurteen miyiga joogay lacagta lagu geynayo 3 jibaari hadda ku tageen dadkina u geyn la'aanahay ceelkina biyo ma lahan